الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو عبد الله محمد جبريل، فأنا سكان مجال ده جروي عاوة وتاريخ ده تاي تضبي وطبعا كا بيش الله بعد لباكم لبي الله بعدن، وحن هلا كن كسو قد بيني إياها قبل اللي يراه ده شردي شردي بعكو حين ده بني ما ينشغيسا. قبل قاسي ما لبضن بطبعا إياه وقبل كوبان، لكن حكمة ده كورو سنتهاي. Waxaan rabaa inaan 5 sano la soo dhaafay rag ilaa 16 wada shaqeynayay, walina qaybi joogto oo laba nina sida Farmaajo iyo Khayre, inaan dambigii ay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka galeen wixii aan ka gaari karo tilmaamo, sida dhiibistii qalbi dhagax, xarigii Roma-u, gafkii loo geystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyo dhibaatooyin kaloo badan oo ay geysteen oo ay ka mid tahay arrinta hadda geeda ka taagan Jubbaland, dhibaatadii laga sameeyey iyo dadkii la kala qaybsho mdiyah la isugu dhiibay. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo go-aanka golayaasha maamulka Jubbaland qaateen qaybtooda kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan, in doorashada lagu qabto Kismaayo oo doorashadii tii koowaad ka dhacday, maadaama ay tahay meeshii meel dhibaato dadkii mindiya laysugu dhiibay, qodxanyihii ay dhigeen nimankan soo sheegayna weli ay yaaliin raadkoodii, dadkiina sidaa u kala qaybsan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ku halqabsado nin la yiraahdo Hariye Shire Abgaal, oo ah aqoonyaha Soomaaliyeed. Bismillah. Hariyow, shadii gabayada shaacirku ahaay, sharaxaada faafreebka iyo shicirka suugaanta shixnad baa ilaah kaaga dhigay shucuubadiisii. Runtuse shay kharaar weeye oo fulay ka sheexaaye, nin ragaa xaq iyo sheegi karaa dacar shareereyde, shaclaydayda maqal caawa waa ximir shinkiisii. Shirka weeye Farmaajo iyo shiqibka Khayraaye, shakina ma lahan xaajadu haddaan baaray sheekada ah. Waxba yeysan laba shaati iyo shaalalmo xirane, shanjir laguma sabo been waxay noo sharaxayeen. Shaxdase nimaan aqoon iyo badow shibile mooyaane, shushubka iyo siyaasada ninkii shiilabaa garane, shadka iyo midkaba waa inaad shaqalka egtahay. Shirqoolkii dadkeenni iyo dulmigii lagu shuraakeeyey shacabkay dileen waa inay dib u shallaayaane. Shufta lama dugsado cadowna waa la iska sheemaaye. Shufta lama dugsado cadowna waa la iska sheemaaye. Intiise bahalkii shaaraca fadhiyo qaranka shaashayey, shardi baa ku xiran dowladnimo inay shaqaysaaye. 4 shaada intaan ka dayay shiin ma ka higatay. Mashri fadiyey waa tan martida shaaxin ku ahaay, afar kalena sida Sheikh Muftiya shaac ma ka cadiy. 5 geesba Soomaali bay shoolad geliyeene, shaqad loo badbaadsiiyo ma jirin qayb la shaafiyeye. Jubbaland shidiyo kala dhex dhige shabag colaadeede, garbahaar reeshuushuuda qaar sheegtay baa jiray. Nabad lagu shukriyo iyo midnimo shaabad laga saariyo, iyana waa wax laga sheexo iyo aragti shaydaane. Shaqaxa sidiyo waa sidii shuqul amxaraade. Xasan iyo Shariif maalintii shirarka loo diiday, madaxweynayaal sharaf lebay cadow ku sheegeene. Qalbi dhagax shisheeya u xiree iyo Sheikh Muwaadine Roma 5 sano wuxuu sheelo ku abaaday. Sharci kuma xiraynayo dastuur xeerka shaabahay, shaar dowladeed iyo awood lagu sharutay, shuruucday dunsheen iyo xaqi sheeda laga tuuray. Shaqsi lama cafiyin weli dadkay shaaga mariyeene, sidii baa shufeerku u hayaa shiishka qorigii. Shafka inaan ka wada tooganiyo shiriixa mooyaane, dib inay shukaanta u qabtaan shiinka kuma taale.
sharciguna ma diidana haddii lagu shahiidaye. Nimankii shilkaa qarangalay iyo 100 kaloo sheelan, misna wali sharaxan waa adduun maraya shiidiye. 4 shacda intaan ka dayay shiin ma ka higadshi. Mashi rabiyey waa taan murtida shaahinku ahaay. 4 kalena sida sheikh muftiya shaac ma ka cadiyey. Shacabkii gadood iyo jubbadu maamul lagu sheeriyey. Shidano kama aloosnayn intaan shuushku noo imane. Sharwada iyo shaydaan dhex galay beenu kala sheegi. Shilalkii la dhigay haatan ay kaga shiraacdeene. Welina kooxo shilimaad barto shogsan baa jire. Ha yeeshee run wada shaafidaa loo sharaxayaaye. Golayaashii shaqadaas lahaa tala la shandhiyey. Go'aankoodii shalay waa mid aan cidina shuufayn. Maxamuud shuruucdii ma jabin sharaca diimeede. Shati barasantiyo wuxuu sitaa shaal cadaaladehe. Ninkiisa sheekh wadaniyad lebaa dhowra shicibkiisa. Sharaf bay bulshadu ku hayaan shoobcadiyo wiile. Waxsayna shakalay waa kuwii shaqa tagahaye. Shabeelka iyo waraabuhu hadduu shirada ka layo. Marunbaa birta iyo shabaqa iyo shuudka la heshaaye. Nimankaa xilka iyo shaabadiyo shaarku ka idlaaday. Shimbir kama duwana waa haddii shaw naloo dhigaye. Shibka dhahaya labadaa sharwade laysla wada sheegi. Shibka dhahaya labadaa sharwade laysla wada sheegi.